gudoomiyaha gola shacabka baarlamaanka tumikoowada jamhuuriyadda federaalk soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadar madoobe ayo shir gudoomiye kulanka guddiga roogtada ee golo shacabka baarlamaanka soomaaliya oo laka gobday xarunta gudoonka iyo gudiyada ee villa hargeysa kulanka guddiga walibaa gobro kahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gola shacabka sacdi yaasiin xaaji samatar iyo ku-xigeenka lamaad cabdulah cumar abshirow walin lankudowhey qorsho huwleedka guddiga oo iyoonkoreeyan

yaa warbixin guud kubi shirkaan walows ka saabsanaa iyo walyaabo markasiti guud ee ankuduaoo ay taariikhdu tahay nofembar koabaaankeedi aad unyobaaaka sanadkan dhammaan haa kulankii <laughs> tobanaad ee guddigan joogtada ah ayaa maanta qabsoomay ajendaha kulanka ayaa wuxuu ahaa qaabka ugu haboon ee loo kala hormarin karo ajendayaasha muhiimka u ah golaha shacabka ee ay xukuumaddu soo gudbisa saad otihiinbaa kalfadhiga labaade golahu waa kalfadhiga ugu shaqada badan yahay guddoomiyaha golaha shacabka mudane sheekh aadan ayaa wuxuu isugu yeedhay kulankan guddiga joogtada waxaana loogu arinsanhayay muhiimadda ay leedahay kalfadhigan labaad gaar ahaanna ajendayaasha yaalla ajendayaasha ugu soo horeeya waxaa kamid a miisaaniyada owaxaad otiiinmsaaniyada mar walba harciga miisaaniyada riority muhiima inuu uleeyahay wadanka oo kan wax lagu maamulaya inuu yahay mar walbana uu galahu ansixiyo xukuumaduna ay soo gudbisay kaasi inuu noqdo ajendaha ugu horeeya ee berenaryga la keenayo sidoo kaleeto waxaa ku jiri doono haduu ilah yidhaahdo xeroosaadka golaha shacabka oo isagana wax laga bedeli doono iyo kolba intii ku xigtay shuruuci sidaa ay soo kala horeyn doonaan laakiin muhiimadahaasoo dhan waxay dhaqan gelayaan kalfadhigan haduu ilaha yihaahdo oo dardar xoogle looga baahan yahay golaha inagu og -ok xaaladaha wadan ku jiro oo e, la dagaalanka khawaarijta iyo inay isla socdaan marwalba meelmarinta shucruucda wadanka saas ayuuna guddiga joogtadii muhiim uu ahaa in maantahirkaysowaxaa kaleeto oo aan ka codsanaynaa xildhibaanada qaarka ku maqan dibadda inay yimaadaan oay waliba gudaha soo galaan sida ugu dhaqsinyaha badan ee fursadda ay ugu saamaxayso si aynan u dhicin shuruucda la rabo inay meel maraan inuu ku yimaado wagaabs saa darteed marka waxaan u jeedinaynaa si codsi ah inay yimaadaan xildhibaanadii fasaxa ee kasoo laabanhaya wux ku dhiman wadanka dibadiisa ama duruufo gaara ayna kolkaa la xidhiidhinee aan haysanin fasaxa ina iyaguna soo galaan si ambaqaadka geedigan hadda lagu talagalay ah meelmarinta shuruucda iyo kashaqayntuba inay noo suurogalaan kulankii maantana intaas ayuu gudoomiyuhu